Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Bitcoin mining ku samayn kartaa adoo Soomaaliya jooga ama waxa loo yaqaano qodaal. Bitcoin ma soo qodan kartaa adoo wax lacag cash ka bixin. Dhowrkan qodob ayaa muhiim ah intaadan bilaabin hawsha inaad ogaatid. Waa marka koowaad inaad koronto raqiis haysatid oo korontadaasna ay joogto tahay, awoodeeduna ay badan tahay. Waxa qodob kale oo laga rabo waxa weeye qalabka loo yaqaano ama computerka loo yaqaano IC-ga inaad soo gadatid ama GPU-ga oo sida computerada gaming lagu ciyaaro kaleeto. inkastoo GPU waayadan dambe uusan awoodiisa aysan badnayn oo mining badan aysan samayn karin, laakiin kan ugu fiican waa IC-ga. sawirkiisa dib ayaan ka tusi doonaa. waxaa kaloo ayadana muhiim ah inaad internet joogto haysatid sida adduunka qaybihiisa kale ula xiriirtid. Computerka IC-ga aan idin soo sheegay maalintii wuxuu soo saari karaa Bitcoin u dhiganta 0.0065. haddaa intaa ku dhifataan marka sanadkii wuxuu soo saari karaa halka xabo oo IC-ga ah 0.23 Bitcoin. haddaan ku dhahno halkii xabo Bitcoin $100,000 ayay sanad kadib gaari kartaa. ilaah baa og, laakiin sida ku qiyaasayna weeye $23,000 ayaa sanadkii kuu soo xaroon karta. $23,000 waa revenue-gii, waa wixii kuu soo xarado dhan oo ay ku jiraan qarashaadkii oo dhan oo ay ka mid tahay korontadu ama electricity-gu. maalintii waxaan ku xisaabiyey inay korontada laga qaadi karo $39 oo computerka oo koronto u isticmaali karo. waa halkii computer anoo ku base gareynaya qiimaha average-ka korontada. markaan soo baaray Soomaaliya waxaa la iibiyaa halkii kilowatt hour $0.5 ama 50 senti oo doolarka Mareykanka ayaa laga iibiyaa halkii kilowatt hour. marka su-aasha waxa weeye ma u qalantaa inaad miningkan samaysid? maya iyo haa labada way noqon kartaa. maya way noqon kartaa waa mashiinka IC-ga aad idiin sheegay. qiimihiisa wuxuu u dhexeeyaa $8,000 ilaa $15,000, halka maanta 0.23 Bitcoin ay iyaduna marayso $8,000 lacag u dhow. marka mashiinkan sanadkii wuxuu idiin soo saari karaa san idiin sheegay 0.23 Bitcoin. qiimaha maanta 0.23 Bitcoin maraysana waa $8,000. waa isku dhigmaan. marka haddaad hal xaba gadanaysid uma qalanto inaad iskalisid qarashkan iyo hawshan iyo dhibkan oo dhan. laakiin haddii aad mashruuc weyn ka wadatid oo ganacsi meesha rabtid inaad ka samaysid oo kasoo qaadno inaad 100 xabo soo gadatid computerada IC minerska 100 xabo ka mid ah soo gadatid, 100ka xabana uu ku kici karo ilaa $8,000 lacag u dhiganta. sanadkii waxaa soo saari kartaa $23,000 oo Bitcoin ayay 100kaas machine soo saari karaan. marka haddaan 23ka Bitcoin ku dhufano $100,000 aan ku qiyaasnay inay halkii Bitcoin gaari karto sanad kadib, waa lacag 3 milyan, waa lacag $2,300,000 ayay noqon kartaa. 2 milyan iyo $300,000 waa revenue aad u badan. shirkadaha badanaa Soomaaliya hadda degan ma soo saaraan intooda badan. 2 milyan iyo $300,000 waxaa ku jirta kharashaadkii oo dhan, warehouse-kii aad degi lahayd, dadka u shaqayn lahaa, iyo midda ugu daran oo ah korontada ama electricity-ga. electricity-gii waxaan ku qiyaasay inay kaaga bixi karto 100kan xabo oo machine IC-ga ah $42,000 oo kharash oo koronto keliya inay ku baxdo. waa haddii aad ku heshid korontada qiimo u dhiganta 0.05 kilowatt hour. waa qiimo aad raqiis u ah haddii loo fiiriyo qiimihii aan horey idinkugu soo sheegay. haddaba qiimaha 0.05 kilowatt hourska ma laga heli karaa Soomaaliya? waxaan tusaale idinkugu soo qaado. waxaan daawaday barnaamij uu ka diyaariyey shirkad ku taala Garowe, ninka la yiraahdo Cabdinaasir Soola. YouTube-kiisa dib meesha hoose ayaan soo gelin doonaa daawada. wareysigaas wuxuu ku sheegay ninka shirkadda ka socday inay soo saaraan koronto ay awood u leeyihiin inay soo saari karaan koronto 9 megawatt u dhiganta. baahida ugu badan ee magaalada Garowe markay peak time-ka tahayna ay isticmaasho korontada ugu badan ay isticmaashana waxaa weeye uu yiri 3.2 megawatt. meesha waxaa uga jeedaan inuu supply-gu uu badan yahay laakiin demandkii uu yar yahay. waxaa demandka yareeyay waxaa weeye dabcan wadanka Soomaaliya waa iska ogtihiin dhaqaalihiisu ma badna oo shirkado waaweyn oo korontada isticmaala ma jiraan. dabcan magaalada dadkuna ma badna sida Soomaaliya dhan weeye, Garowe keliya ma ahan. arrintaas ayaa yareysay demandkii. marka haddaan supply-ga tirada badan oo ilaa 6 megawatt ku dhow hadday haystaan, haddaan ka isticmaalno 100keena computer geyno hadda meeshaas, wuxuu isticmaali karaan 0.32 megawatt oo koronto ah. waa wax ka yar 1 megawatt. ayaguna waxay haystaan 6 megawatt oo reserve ah. meesha marka waxaa kasoo geli karaa shirkadan aad tusaale ahaan haddaad
korontada ka qaadatid ayaga laftigooda waxaa ugu jira faa'iido badan oo lacag badan oo $150,000 ku dhow ayaa sanadkii usoo xaroonaysa magaaladii iyo dadkiiba ganacsigii iyo shaqooyinkii wixii dhan waa sii badanayaan oo meeshaas waxa weeye sheekadu win-win situation oo kaleeto weeye. korontadiina shirkadaada hadday ka siiyaan 0.05 adiguna faa'iida kugu jirta. marka waayadan dambeeto bitcoin miningkeeda ama qodashada bitcoin waxaa lagu eedeeyaa inay isticmaasho koronto aan green ahayn. marka haddaan fiirino shirkadaan oo kaleeto aan dib ugu noqono waraysiga ninka wuxuu ku sheegay shirkad ka socday inay renewable energy ay haystaan isticmaalaan 20% ah oo ka yimaada badanaaba qoraxda oo 13% waxay ka dhaliyaan solarka waxa la dhaho 7 kalena waxay ka dhaliyaan dabaysha kaleeto inay siduu sheegay. marka haddii lacag dabcan shirkadu soo gasho oo demand badan hesho dabcan siduu waraysi ku sheegay wuxuu yiri renewable energy keena waa sii badan karnaa 50% ama ka badan waa gaarsiin karnaa. marka waxaad isweydiin kartaa anigu maan keensado korontadayda oo maxaa shirkad kale aad ugu tiirsanaan karaa. waa samayn kartaa faa'iidooyinka bitcoin waxaa ka mid ah miningkeeda inaysan ku xirnayn waxa la yiraahdo caqabada inaysan ku xirnayn inaad magaalo degtid ama meel magaalo u dhow ama airport haysta ama tikid haysta. waxay u baahan tahay waxaad tegi kartaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. marka waxaan fiirinayay meelaha dabaysha energy-ga dabaysha laga dhalin karo Soomaaliya. website-kan Global Wind Atlas ayaan soo helay. saa u jeedaan meelaha redka ah waa meelaha ugu dabeyl badan oo energy-ga dabaysha ugu fiican tahay haddaad wind turbine kala dhisan lahayd oo kaleeto rabtid inaad dhisatid. meeshan oo kale ayaa wind turbine ka dhisanaysaa, warehouse-na ka dhisanaysaa. waxaa kaloo soo keensanaysaa internet haddaad ka walwalsan tahay shirkadan Starlink la dhaho ayaa Africa u socota oo dish yar soo gadanaysaa bishii $100 kugu kacayso kaleeto. meel walba baadiya aad dhigan kartaa internet soo qabsan kartaa. marka meesha cidlada intaad degtid baa waxaa ka samayn kartaa in lacagtan sheegay oo 2.3 milyan ka lacag kaaga soo xaroon kartaa. qoraxdiina iska badaa meel walba Soomaaliya qorax solar energy ayaa laga helaa. marka haddaan inta soo waraysiga Cabdinaasir Soore aan ka sheekeynayay waatan shirkadda waxaa la dhahaa Necom baa la dhahaa National Energy Corporation Soomaaliya. waxaa kaloo aan macluumaad ka helay qoraalkan oo kaleeto in ISICO computerka uu marayo ilaa 8,000 ilaa 10,000 computerkan ii sheegayo ama waxaa la dhahaa ISIC sidaan uu egyahay qaabkan uu egyahay weliba uu kala nooc duwan yahay. hadka midkaan la dhaho S19 Pro-ga way midkaad ku ugu fiican buu ku jiraa. marka kanaa soo qaatay. marka waxaa kaloo isticmaala website-kan oo soo ku xisaabinaya inta koronto kugu baxaysa iyo inta maalintii ku soo gali kartay iyo inta mine samayn kartidna waxaan ka helay website-kan. aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. assalaamu calaykum.